munaasabadan oo la kordhabayay xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid waana wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yalla ku qabadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. munaasabadan oo qaban qaabiyeen shaqaale wasaaradda oo baa ku qayb galay xubno lamada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baahda walbarashada iyo marti sharaf kale oo kooreen munaasabadan baa ku hadalay Suldaan Mayow oo ee suldaanka beelo kursagan isku leh. Dictor Waliid oo hadda oo qaranka u socdo bedelkiisa hadii Ilaahay idmo koksi daraan keenayna hadii naftu Ilaahay ugu soo. Idinkan waxaa idinka rabnaa inaa is haysatiin gacanta isqabsataan saddexdan gobol waay. Waxaa loo ordooynoo saddexdan gobol waay. Saddexdan gobol haddaan idin isqabsanin waa la kala boobaa. إنا معنا عند إسقاطتان ولا تلمي إسرائيل ولا ستان على باهي هذا معنا دكتور كجيدو يا معنا دكتور جيدوين دكتور جيدو راسه قابت عافماتك هاي قابت عافماتك صحايو ساس درادي بين هذا سوق ورقة قبل ماله معنا سدح قبل كل صوت كل معنا كرمايا صوتي ما لي باين لك شغل حكومه قلنا راح كتاكو شغلهم قلنا نشغل انا ما ونباساين مبرلي بام كل شيء وزير محمد عثمان جيدو oo ay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya tilmaamay in Koonfur Galbeed iyo helay matalaad dab waliba uu sidhiiri galiyay xildhibaan Waliid anana waxa dirsanay dhalinyaro ku sufooday tacliin taqwa iyo tacab dhalinyarada insaasoo dhalinyarada wasiir Waliid ugu horeeyay Koonfur Galbeed ku matali doono nin tacliin beelihii oo kuraasta Koonfur Galbeed u taagay dadka tacliinta ee xildhibaano ka dhigteen muu fiirin meeqa soo dishi meeqa saan yeeshi waxa loo fiiriyay نو محمد سكر النساء وحاجة سكر لنا وزير كاتوغوري سكول بدنا كريسي كونفور قلبت وصدق هذا قبل وقدم بيسات سكول كبراو وكلوميسي والاسمي رمادي وحرك السوجة مركو على صاحبي أو حلبان نقدين أو دلنيردا أو حلبان دكتور نور جلي نلجوجو حلبان كلا صاحب كي نلجوجو حلبان وليد نلجوجو waxaan leeyahay dhalinyarada Koonfur Galbeed ee dhalinyarada Soomaali dhan maanta idinka idin fiirinaysa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Muuse yan hambaliyay xildhibaan Maxamed Xasan Yuusuf Waliid meel hambaliyana ma aha wasiirka iyo dadka dooran hambaliye kaligeed wax uma tarayso xilka ay qaadeen culayska uu leeyahay waxay mudan yihiin in loogu duceeyo duco inta wax uu qabtay darteed in loogu duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo dhammaantoodna holaha ay qabtaan inuu Ilaahay ugu fududeeyo sababtoo ah mansabka maanta uu ku fadhiyo waa mansab kooban ama ku eg meelo mucayan ah laakiin meesha loo gudbay waa meel ka baaxad weyn ka howl badan ka shaqo badan marka waxaa loo baahan yahay marka laftarkiisa qofka inuu dareemo mas'uuliyadaas culayska ay leedahay anagu waxaan leenahay kaliya Ilaahay idin fududeeyo dhammaantiina Ilaahay idin kuma ceebeeyo Dr. Cabdirashiid Nuur Jilay oo ku mid ah mudanayaalka cusub ee baarlamaanka tumay koowaad jawab boos amaanay shakhsiyadda howlkarnimo ee xildhibaan Waliid xildhibaan federal iyo xildhibaan state iskoorka marka ninka iga jibiyo waxa waay wasiir Waliid because waa double xildhibaan plus wasiir marka taas ugu soo gudbo kaftanka run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno maalinta farxadda xafladda soo dhaweynta iyo taageerada saaxiibkeen walaalkeen wasiir Waliid run ahaantii beeshii heshay wasiir Waliid nasiib ay leedahay la dhihi karaa sababtoo ah waa nin hard worker aniga baarlamaanka intaan joogay muddada 2 sano iyo barka ahayd wasiirka aad isku shaqeynayay guddiga oo waxbarashada baarlamaanka ka tirsanaa si dhow iyo si dheer oo nagula shaqeynay waliba anaga maadaama aan hay'adii baarlamaanka xeer dejinta mar walba isla xisaabtanka xilli walba
diyaar u ahaa inuu nala shaqeeyo noogu jawaabo su'aalaha weydiino wax walba baarlamaanka u baahan yahay ma aragtay uu nagala shaqeyn jiray wasiirka taas waxa uu si dheer hore loo sheegay tiim badan aan meesha igu horeeyay waxyaabo badan oo aan soo koobi karin ee ugu horeeyaan iskuulaadka marka la fiiriyo Soomaaliya dhan kaalimaha ugu horeeya waxay gashay Koonfur Galbeed ilaaha ku mahadsan wasiirka asagana ku mahadsan yahay inka dambe xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo booso balan qaaday in kurso soo kumeetila doona dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanagada doona koolanka adeego bulshada Soomaaliyeed waana la ka difaaco dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda waxbarashada wasiirka xogeenkii agaasimaha aad ugu mahad celinaya abaabulkoodii iyo qabanqaabadoodii iyo garab istaagoodii ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaan ay muujiyeen runtii baarlamaan markii la tago saaxiibka jiido siyaasadda waa iga soo horeeyay baarlamaan markii la tago waxay u baahan tahay dad indhahooda furan waxay u baahan tahay in dadka imaanaya aad la xisaabtami karto annaga waxaa naga maqan been idiima sheegaayo reer Koonfur Galbeed matalaadeeni aanu ku leenahay federaalka noogu maqan wasiirku waa ogyahay wasiirku xogeenka waxbarashada shirarka markaan galo wuxuu idhihi jiray niyow xogaa ma isdajisid shir walba anoo xanaaqsanaa soo bixi jiray sababtoo ah waxyaalaha lagu kala qaadanayo waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed arrimaheeda iyo masiirkeeda la dafiro ayaa la rabaa anigana midaas iima cuntami jirin 24 saac waxaan dhihi jiray arintan Koonfur Galbeed maxaa dan u ah haday danteedu ku jirin aniga ma saxiixa mar walbana saasaan u garabkeedu aan u taaganahay insha Allah munaasabadan iyo warbaahinta ka bandhigay suugaano ka turjumo howlkarnimada iyo walqabad ka muuqda ee wasiirka wasaaradda walbarashada waana xildhibaan ku tirsan baarlamaanka tumay koowaad mudane Waliid suugaantaasay oo bandhigan kooxda Onkodbay Maxamed Muumin Maxamed warbaahinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo.